السلام عليكم dadkayga ma waxaan caada ka dhigana hadda in aan dabaal degno sanad walba markii la soo gaaro 26 June ilaa 1 Luulyo ma waxaan ku faraxsanahay in aan dabaal degno oo aan aqbalno in la soo gumeysan jiray adoon aan ahayn in ay jiraan dad anaga kan adoon si jiray ma waxaan aqbalno in aan ana farxad gelinno oo aan buubuurno sanad walba oo na soo maro ma waxaan qaadanay in aan promotion u sameeyno kuwii shayna xasuuqay yaani cadawgeen ahaay mid intaas aksigeeda ayaan qaadanay oo aan aqbalnay dabaaldegeen yaa ku farxayo yaa ku faraxsan ma anaka mise gumeystii shalay aan umad gumeysanay waayay ma waxaan yaani ogolaanay in aan buubuurno kuwii shalay dalkeen ku soo duulay maxaan aan u qaaday in aan farxad gelino oo aan ku heeno talyaan ayaan soo gumeystay markasta sanad walba waxaa la magla soo galay talyaan talyaan ayaan soo gumeystay san ayuu soo qeybiyay waxaas ayuu naga sameystay taas ayuu noo yeelay yaani afkaar liidato yaani ingiriiska ayaa naxsuuqay Ethiopia ayaa waxa naga sameeyay yaani cadawgeen ayaa ku waday yaani waxyaabo diilka soo socdo quluubtooda lagu khaldaayo lagu siraayo iyo in aan buubuun u sameyno shisheeye oo aan buubuun korna aan u qaadno bal si uu u dareemo cadawgaas inay jiraan ummad uu soo adoonsaday siduu rabo ka yeeshay wiilna ay hilmaamin oo xasuustaan sida inay ku faraxsiyiin oo kale ma waxay ahayd in aan u dabaal degno marka aan carsano kadib oo aanan aabbayaashan iyo hooyooyinkeena adiga soo gumaystay aan u soo aarno dalkiisa aan ugu tagno intii uu nugas in midna aan u soo geysano kadib maalintaas ay noo noqoto maalinta saxda ah ee aan dabaal degno maadaama aan u soo aarnay ama aan ka soo aartay cadawgeena kadib aan ugu xanaajino oo maalintaas aan dabaal degno asigu uu ku xanaaqayaa oo wuxuu dareemayaa maalin asi cara u ah ayakan aan faraxsanahay maadaama aan u soo aarnay aabbayaasheen hooyooyinkeen walaalaheen anshar cadug sida rab ka yeelinay ku dul istaagaya wadooyinku maraaya dhiiqa iskaga ilaalinaya yacni in aan dalkiisa ku aadno wuxuu nagu soo sameeyey aan ku sameyno oo aan ku faraxna miyaeen mise inaan ku faraxsanahay in markuu nagu soo duulay aan iska dul qaadno uun oo aan iska dhicinay yani tusaale laba qof baa eedeen qof baa yani kuu imaado uu kusoo weeraray uu kusoo duulay yani dadka qaarkan ayuu dilay ugu dambeyst waa iska celisay waa iska riixday oo dalka ayaa ka saartay ma waxaa ku farxaysaa hebel waa iska riixay oo keliya mise inaad aad oo dadku u kaada inaad u soo disi baa ku farxaysaa mid isweydiinta badan ayaa taas ah ma ummad saan u faraxsan ayaa laga yaabaa ama laga sugayaa in ay u aargudaan wixii shalayaan lagu sameeyey uu cadow ku sameeyey dadkii ayaan hore u dili oo usoo xasuuqay in uu aanan miyaalo haddii ayay faraxsiyiin bi alla maxaa aqaligu haddu si khaldan kuu gala duqannimo ah oo dabaalnimo ah oo hadda ma waxaa caada iyo dhaqan inoo ah in sanad walba 26 June ilaa 1 Luulyo aan dabaal degno oo ay noo noqoto isbuuc nugudun isbuucyada dhammaan sanadkana soo maro waxaa taasi hadduu u sababeynaa in ay ku aadan tahay markii uu cadigu shisheeye kusoo duulay dalkeena hooyo ee aan iska kor qaadnay ee aan iska kuma beegno maalintii aan arsin kuma beegno taas way dhimantaa waxay ku beegantaa dabaal degan maalintii cadowga aan isku dul qaadno uun bis taas waxa lagu farxama waa maalintii aad soo aadad in aad ku faraxdo ee aad intuu kuu simi aad ku sameyso waxaan maalmahan ugu yeernaa maalmihii xurriyadda iyo erayo kale oo qaldan oo marn habeen ku ah ummadda soomaaliyeed gaf weynna ku ah dhammaan shakhsi kasta oo soomaali ah waxaana ula jeedaa in inta badan dadkaas aan ugu yeer in ay soomaaliya xurmadeeda qaadato 1960-kii waxay taariikhda soomaaliya ka bilaabaan isla xilligaas intooda badan taasi oo ayna ka tarjumaysa jiritaankeena saxda ah waxaa xaqiiqa dalalka shisheeye ee duulaan kusoo qaada dalkeena hooyo dhulkeena in aan anaga ka facweynnahay ka jiritaan sareyno ka jiritaan dheerna markii la eego ama laga hadlayo waayihii taariikhda iyo soo jiritaanka ummadeed soomaaliya waxay jirtay ilaa kahor intaan nebiga lasoo dirin nebigiina sallallahu alayhi wasallam intaan lasoo dirin ayay jirtay waxaan ogaatay inaysan jirin wax dhal oo xurriyad oo aan qaadane oo waanan gumaysan jiray iyo afkaarta lamida kuwaas weligeed ayay dunida isku soo duuli jirtay wadan kastana wadanka uu ka awood sareeyo qabsan jiray marka
وحان يعني انت سكر منا هدوني ذكره منا وانا يعني اسكت علي يعني ودم با نصور انا ك وان سكعيني وين يقود بديان تلكين اي قفشتان كدب وان يعني ان سأوير ارتميني وان اسكدول قان او سكست او دالكاد او دالكاد دالكاد اهين يعني والاقا اقوم بديان والاقا سريا مركا وان اسكدول قاني مركا مجلان واحد ادوم ادوم اهين وحار اهين هالقماي بان اهين تلكودي صوت عصدي اهين جيفان وحاقضو بمهيم اهين اد وقات مركي اي سومالي ان جو است ان اي اسك دول قادان شيها كسو دولي نسودن اي او هران سيدي بيان سي اي او هلان ان حسلوني اي نبد وارتا دمسنا يعني اي كغو انتهي ان عدغو وحو يعني ان وبقي نسديسا لكن وحاسي مهم ان الواد ان او عدغو نلا عيار جر يعني ان او نلا عيار جر سياسات ان يعني كبر روسين كدب مركي وعدات ان او دلك يعني كسي جيرين اسغا اي وها او غاسد ان اي يعني او تغان سامي وين او ان دريمين اما اي سن دريمين ومنت سومالي سيده ان او يعني نوغه تغو دد نغو دينا نغو ميدبا نغو افا نغو دقنا ان او كسو يعني سو افكارتيسا او اسغا دلك يعني لما غناي ومد ايو هاغير دامدي او لا دوناي ماركاس بو kusoo daayay umada waliba ugu dhigay in kuwada siyaasada hoggaaminayo sanadkii 1910kii ayuu cadugu go'aansaday in uu soo toobarto Soomaali hadhow yaan u filiso danihiisa ila wax uu yaan tarbiyay ila tarbiyeenay ayaa la ila 10 sano oo 1910kii ila 1910kii wax u dhaxay 10 sano intaas ayuu wuxuu ku waday tarbiyo ana si uu hadhowti markuu dalka isaga baxo saameyntiisa uu sanan u dhamaan uusan yaan uga tagin iyo sidii yaan uu doonay uu had ku fushado shakhsiyaadkan kadib 1910kii wuxuu u imaaday hoggaamiyashii ugu horeeyay ee Soomaaliya waxaana ka mid ahaa Aadan Cabdulla Cismaan magas buu ku dhahay aadanu waan ogolnahay in aad qaadataan xurnimadiina laakiin shardi ayaan wataa oo shardigu wuxuu yahay inay ka mid noqdaan dowlad aad soo dhisi doontaan dad anaka na matalaayo oo aan ku darsano ama danay aad noo fulinayo dabcan waxba aan umqarn cadawga uu caay u cadeysay magas buu aadan Cabdulla ku dhahay markuu dadkiisa la tashay mar hadiiba aan xurnim heleyno ana waxaan u sheegay aan iska fulin oo aan yaani iska qaadan mar hadiiba xurnimadin anuu umad weydaas waxa kale weeneed in waxas uu sheegay xurnimo horta mar uu iska dul qaaday adiga oo dulkiina ka buuxo magas buu aan seegan saament uu libay ma uusan ka fikirin dadka samaysan ka fikirin oo waxay dhahaan aan diba hadii mar cadawga naga baxayo aan wixii kale aan iska ogolaano mar uun aan xurnimo hel ay ka ahayd aan mar uun aan helno wax lagu magacaabo xurriyad oo calankeena aan taagano gumeystaha Yurub Soomaali waxa uu yaan u qeybiyay ilaa 5 qaybood koonfurta uu qoyi in dhig Soomaali galbeed iyo Djibouti intaas weeyaan ka dhigsanay waxa uuna gumeysiga Soomaali soo galay marka waxaan muhiimad ay tahay waxa u dabaaldegana ma waxa tahay in aan yani adigaas ku naga tagay yani way nugu jirtay saameyntiisa la hadirtaan oo misalna yani adigii un baab ha laakiin saameyntiisa dalka way ku jirtaa waxa ku cadeena 120kii xildhibaan ee Soomaaliya yani la dhahay yani ay matalayaan markii loo keeno dastuur oo la waxaan isku xukunaa diinta islaamka iyo kitaabka nis waxaan isku xukunaa dastuurka oo talyaani soo qorob dhammaan sidoo xid doorteen in isku xukumo talyaani waan ku u soo toobartay talyaan cadawga oo soo toobartay marka saameyntii simaysan naga bixin la hadirta oo waynu jirtaa oo hadda ayay bakhsi darantay waxaan u dabaaldegayna muuxay tahay in uun asiga dalkii uu ka baxay haddii uu ku jiraa dalkaba iyo yani waxaan u dabaaldegayna hadda waan ku waafaynaa maxaan u dabaaldegayna tan raaka hakta yuunugaya والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.